naqshadana waxay ku fadhidaa dhul cabirkeedu yahay 18 meter iyo 22 meter. waxaanu ka qorsheynay xagga hoose ee dhismahan oo loogu talagalay kafeteriyo weyn iyo weliba barxad la fadhiisan karo habeenkii iyo casarkii. sidoo kale waxaa la socotaa supermarket haysta laba wajahadood. intaasi waxaa dheer in uu dhismahani leeyahay laba wajahadood oo wajahadna loogu talagalay in dhismaha sare laga fuulo oo xaafadi degi karto, wajahadna laga isticmaalayo meheradaha hoose amaba kafeteriyada oo laga soo gelayo. xagga sare ee dhismaha ama dabaqa koowaad ee dhismaha oo loogu talagalay inuu degsiimo noqdo, waxaanu ka qorsheynay 4 qolo hurda ah iyo fadhigii, kichadii, 2 suuli iyo weliba 2 balkoni. intaasi waxaa dheer qaybta supermarketka in barxaddiisa sare loo bixi karo oo layska fadhiisan karo laguna caweyn karo. dhismahan oo ku yaalla magaalada Boosaaso ayaa waxaanu u qorsheynay mid ka mid a macaamiisheeda. haddaba adiguna meel kastoo aad joogto, waxaanu kuugu qorsheynaynaa dhulkaaga sida ugu wanaagsan ugu faa'iidada badan leh. haddii aad u baahan tahay in lagu qorsheeyo dhismahaaga ama dhulkaaga, nala soo xidhiidh, nagalana soo xidhiidh lambarada shaashadda ku qoran. mahadsanid.